madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku joogeen dalka aan walaalaha nahay ee sutaga imaaraadka carabta. madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa dalkaas waxa uu kulamo la qaatay madaxweyne maxamed bin saayid oo ay ka wada hadleen kor uqaadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta sharciyada dalkugalka, isku socodka badeecada, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada iyo xoojinta maalgashiga dalkeenna. sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka isku taga imaaraadka carabta isagoo ka dhagaystay warbixin ku aadan caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan. waxa uuna sheegay inay dowladdu dadaal ku bixinayso wax ka qabashada cabashooyinkooda. waxaa kaloo jirta in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane xasan sheekh maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta kadib markii baaritaan lagu sameeyey. xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxa uuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID-19. waad mahadsantihiin. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.